dowladii dhismi mayso, reerkii qayliya, iyo qoladii makarafoon qaadataba haddii la yidhaahdo ha loo joogsado oo ha la sugo, soomaali ma jirayso, dal iyo dad midna ma jirayo. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha shabelle, awalan xukuumaddii maanta sida aad sheegtay waa la ansixiyey waana la dhaariyey. Shaqooyin badan iyo mas-uuliyad badan iyo xil badan baa horyaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ha u fududeeyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Taas waa dhinaca koowaad. Dhinaca labaad, waxaan marka u horeysaba u dardaarmaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, golihiisa alla ka cabsi, iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ittabicuu maa unzila ilaykum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan maa tadakkaruun. Raaca wixii ilaahay idiin soo dejiyey, dad muslima ayaa tihiin oo muminiin ah, raaca waxa ilaahay idiin soo dejiyey, wax kaleetana ha raacinina si aad bal ugu waana qaadataan. Taas waa xusuusinayaa ilaahay laga baqo, sharcigiisa la raaco, hanuunka iyo nuurka iyo iftiinka uu na siiyey oo kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, dad muslimiina baynu nahay inaynu ku dhaqanno. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita wa inan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman wala hadaynaahum siraatan mustaqiima. Haddii ay raaci lahaayeen oo ay qaadan lahaayeen waxa lagu waaninayo buu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala, sidaa ayaa u khayr badnaan lahayd, sidaas ayaana u sugnaan badnaan lahayd, ilaahayna wuu hanuunin lahaa, waddada toosanna wuu ku ridi lahaa. Marka meeshan ficil baa loo baahaya, facaluu maa yuucaduuna bihi, hadday samayn lahaayeen waxa la sheegayo. Dowladihii hore iyo xukuumadihii horeba hadalku aad buu u badnaa, qoraalku aad buu u badnaa. Maanta waan arkayey waan akhriyey barnaamijka xukuumadda cusub, barnaamijka xukuumadda 2022-2026. qoraal fiican wey, waa qurux badan yahay, cadaaladda, amniga, bulshada, dhaqaalaha, waxaasoo dhan wax laga qabto. Laakiin waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay, waxqabad baa loo baahan yahay. Hadal badan horey baa loogu soo daalay. Howlaha hortabinta leh, kow, nabadgelyada ka mid ah dalka in la xasiliyo oo nabadgelyo laga dhigo, ugu horeyn caasimadda, kadibna gobollada kaleeto tartiib tartiib loo socdo. Dhanka labaad, waxaa loo baahan yahay adeegyada muhimka ah ee bulshada soomaaliyeeda rafaadsan ee abaaraha iyo gaajada iyo adeeg la-aantu ay maaragtay daalsatay, in wax laga qabto, si degdeg ah wax looga qabto, oo weliba waxyaalo muuqda si degdeg ah, xagga caafimaadka, xagga raashinka, wax soo saarka cuntada, waxa loo yaqaano food security, afka qalaad, ama al-amni al-ghadaa'i, ama yacni nabadgelyada badanka waxaa la socota nabadgelyada cuntada iyo nolosha, dad waa inay helaan waxay cunaan. Marka waxyaalahaas oo waxyaalaha u horreeya baan isleeyahay, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la rabo miiskiisa subax walba marka uu soo jarmaado inuu wasiiradiisa kula xisaabtamo, muddada 9-ka cisho u horreysana waa la fiirin doonaa bal wixii soo baxa. Wayahay, waa kuu mahadcelinayaa. Sheekh Maxamed, xubnaha wasiirada ah waxaa kasoo dhex muuqday rag aad loo yaqaano, qaybana siyaasada lagu yaqaano dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey, qayb kalena xubno kale lagu yaqaanay janib kale inay kasoo jeedeen. Sheekh Mukhtaar ah waxaa loo magacaabay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta. Sheekha waxa uu ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha Al-Shabaab, inkastoo uu sheegay inay aragtay duwanaan muddo dheer ah oo ay kusoo dhex jirtay kadibna uu kasoo goostay. Maxay kula muuqanaysaa magacaabidda Sheekh Mukhtaar wasiirka cadaaladda, wasiirka awqaaftii arrimaha diinta? Cafan Cali, waxaan u malaynayaa haddee waad aragtay qoraal yaroo maalintii hore baan ka soo saaray markii xoogaa hadallada laga keenay. Waxaan iri waxaa wasaaradda awqaafta qaban jiray dad aanba garanayn awqaaftu maxay tahay, macnaheeda xataa aan aqoon. Laakiin Sheekh Mukhtaar waxaan rajaynayaa inuu diintana yaqaano, awqaaftana yaqaano. Marka waxaa hulaha horyaalla waxa weeye wax ka qabashada arrimaha diinta iyo arrimaha awqaafta. Awqaafta waxa masaajid, tusaale masaajidada Soomaaliya ku yaalla oo dhan awqaaf weeye, ama dad baa waqfay ama dowlad baa waqfisay oo dhistay, labada mid un bay noqonaysaa, waxay u badan yihiin dad inaa dhisay masaajidda. Xataa daryeelay u baahan yihiin Soomaaliya. Waxaan idhahdaa anigu dibadda markaa tagtinna waxaad aragtaa
مساجد ضدلا صوماليا مركا تكتنا واحد أركتا ضد مساجد ضد مساجد ضلا ضد مساجد ضلا يا والسكوركسي مركو حرمنا مساجد ضلا إلا كوريالو دين تلا كوريالو دعوة تلا كوريالو معروف كضدك اللفرو وناقة اللفرو حمانة تلا قرهيبو عقيدة دي صحرا هي ضدك اللوغويرو لتوسيو علماء إيا ضدك قوياك الصوماليا دين تبرتاني صوماليا ضد دين تقفي عنه للك عشضو لالات الشلو وحيالها صلم وحيالها هوريا لو وزارة هذا شيء مختار لودي بي ركلا أبضان أو عن سلايا هاي وحويك قبان كان وزارة ده اللودي بي ويجران قار كلنا حوغا سلوك باك جرى واس سوينا دمام بفرصة دان سوينا قار كمي ده وحقا مده وزارة ده وحبر الشلاء فارح شي عبد القادر وان انت عليم تكسو الشقية وقت دير عن سلايا هاي وحبا ضبوكا قبان كان إن شاء الله sida soo kaleeto amniga cadaalada Soomaaliya dulmi bay u dhimatay waxa ay meesha la taala waa dulmi cadaaladi in la toosiyo loo baahan yahay wadanka Soomaaliya cadaalad helaan way way Sheikh Maxamed aan dul istaagno Muqtar arintiisa dad badan waxay iswaydiinayaan Sheikh Muqtar waxa uu ahaa fikir wuxuu aaminsanaa dhanka kale ah oo dawladda ka soo horjeeda in lagu dhaarto دستور كان دوريا أو وضع شرعي أهنا بشري أهنا وأو كسر هرجي ذي مانتن وكلارتي فدوين بدن الشيخ مختار وبحيان أنا يرفع بدن أسكو قرحيسي هويين بدن أقوم أيي مركا المفر بدن أقوم أي كاركتي مركا قفكي ساها فكر كا من سنة إن كليئه وكبرين نقضه وأن كبحي أرنتا وأنا كفكر دون هذه كدي من اللقوء أبال مريا وزير arinta in la isqabadsiiyay rabtaa dadba ku dooday Sheikh Maxamed walaal aanu dhanka waxaan ka hadli karaa diinta qofku haduu shayga ka soo noqdo ama waxa yaani maaragtay aan diinta waafaqsanayn ama dambiga ah qofku uu ka soo noqdo ama ka toobad keeno Ilaahay subxaanahu wa ta'ala toobada waa aqbala toobaduna wixii ka horeeyay bay dumisaa taas waa qodob qodobka labaadna waxa weeye shaqadan hadda loo igmaday ee qof qaban kara ma yahay waan rajaynayaa inuu insha Allah ta'ala wax ka qaban karo qodobka saddexaad waxa weeye arinta arimaha siyaasiga ah oo siyaasad baa lagu xiray siyaasadna waa lagu soo daayay qoladii siyaasadu ku xirtana in la weydiiyo weeye qoladii siyaasadu ku soo deysayna in la weydiiyo weeye taas oo arimo siyaasi ah oo hadba maslaxadu sida ay tahay danta ay tahay qolo walbiyaga ka jawaabi kara marka laakiin danka diirahan waxay aniga la taa qofku hadii uu wixii uu ku jiray ka baxo oo dambi ahaa ama ka toobad keeno sida hadda nimanka uu beeriga ka noqday oo uu yiri aniga waan ka noqday arintaas waana ka cudur daartay waxay aniga la tahay inay qofka muslimka intaas ugu filan tahay wayahay su'aasha ugu dambeysa oo dhankan wadaadka hadda loo magacaabay wasiirka awqaafta Soomaaliya markii la yiraahdo Sheikh Maxamed culimadii aad qayb ka tahay laakiin kala qaybsanaan baa jirta oo firiq kala duwan suufiya jirta ittixaada jira intisaama jira tabliiqa jira salaf jadiidiyi waa kala duwan yahay Sheikh Muqtarna waxaan ognahay in ay caddahay firiqda uu ku jiro ama firiqada uu ku jiro ay banaanka taalo se qof firqa gooni ah aqiidadeeda xambaarsan shirka u arka in ilaahay geyrkii la baryo qabri la caabudo la booqdo qof nooca u arka firqooyinkaas kala duwan sidee isugu wadi karaa isugu keeni karaa Sheikh Maxamed walaal waxna waa magacyada waxna waa diinta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu soo dejiyay Ilaahay dad muslimiin loo bixiyo huwa samaakum almuslimiina min qablu diinta aan haysanana waa diinta islaamka waa kitaabka quraanka iyo sunnada nabiga kaleey salaatu wa salaam ee saxiixa ah ee ka sugan wixii inta khilaafsan دين إنه ما أها نبي عليه الصلاة والسلام إسقاط شيء من عمل عملا ليس عليه أمر نافع والرد وهذا الكي نبي عليه الصلاة والسلام وحي عن كتاب كي سنة كجرين مقبول ما أها أما كهري ماذا مركا تاسا إنه إسقوا فقصنا هاي كتاب كي سنة نصوم عليه وإسقوا فقصنا هاي ما مقعي هكلا شيء كان أما في القوين هكلا شيء كان كتاب كي سنة من لغز وعي هاي هم بالروائن ليس له بيو waxaan rajaynayaa in xikmad iyo deganaan iyo dad isku warid sida qofka mas'uuliyaddaas oo kaleeto haya laga rabo in la isku wadi karo ayaan rajaynayaa ayna macquul tahay mumkinna tahay insha Allah
وصح وي سلا هذا بهرب أو شيء وحوي إن ضد دين له ودينتي وحقيقة قارنا علم الدنيا دنا أما حرف لها كل الدول وحقيقة قارنا أي كسر بدن أيام أمورها السياسية وحجروي وأنا علامة في عن حكومة دان هذا أما حكومة ظهرنا ويكون جرى ضد صاحس مرول بق لكن انت بدن وحا آدي آد أبضنا أو سلوك جدتك وكجرة وحقبض لعانتا يعني ما شقفك علمي ميقانا كليا كما فيلنا أقونتي ملي هي كما فيلنا شهادة لي موتا أو ماستر إي بي إج لي موتا كفاية معها وحن وفلان معها وحوية وحقبض باللوباهية تصالة أن تصو قادو أرنت هاد بلشدة دولة برنامج كيلا لحتير بان هاد أقوي ناس إذا عن أركاي أو ما أنت حولا عن إيش مريي مثلا قالوا كا يعني وحكا قبشدة أديقيلة دادكو وحيو باهين بيو وحيو باهين عنتو أو ما رأيت روكو لغسو صارو أو قليلو دي يبضر كي أي هران يقوتل يوم كي وحيو باهين نبت قليو مقالة دينا سيحة سلام قونا شقايسان كرام روكو أمري كرام وحيو باهين أديقيلة أساسي أها أو سيدة هاد بيها كورونتادا عافيماتكا أرمها عن قفو كم مارمي كريم أنا كم مار مكرين نورلين عاري هبا يراتي جري كرين هدا واحد ودن كجرا واحد دولة دي أي قعنتو كوها يسو بيها النقطو كورنتا هالنقطو حرير كالاتو تليكوميونيكيشن هالنقطو إسقارسين كالاتو ودوين كي يروكي هالنقطو هبا يراتي انت أينو هدا أقنهي وحي هرقو بابا أي ما هنا وحكة لمجران جوهر إيا حمر واساقاشر كيلومتر ديارت بالله وكلا سعودا marka waxa ugu degdegsan waxa weeye dadkan in wax loo qabto anu waxaan kula talin lahaa ra'iisul wasaare Xamsa Cabdi Barre khairka Allah waafajiyo hal project oo adeeg ah haduu umadaan u fuliyo wax weyn buu qabtay wax weyn isku badinay aniga waxaan badan ee la qorayo oo wax badan aanay ka fulihayn hore baan u soo cabnay waa cunay waa ku seexanay waa ku soo kacanay waxna lagama artin haba yaraat hal mashruuc hal isbitaal kaliya haduu umadaasu isugu timaado haduu noo fuliyo oo adeegyadi laga helayo oo maaragtay isbitaal markaz ah oo dhamaan adeegyadi laga helayo adduunka hadda dhakhaatiirti waxa lagu soo helayaa $500 $1000 yaani wadamo badan baa jira dhakhaatiirto soo burburay oo sida inaga inala mid ah oo soo burburay oo adeegyadii wax walba ma aragtay dadka yaqaan marka hal isbitaal ama hal mashruuc biya ama hal mashruuc korontada ninkaas uu ka tagay wadanka waa soo jabiyay intaas hadii dadku ay ka helaan ama badar buu soo saaray galeydi iyo masagadi maanta midda istoorada laga soo saaray FAO iyo USAID lama cunayo wadanka wax laga soo saaray baa la cunay intaa hadii uu keeno waxay aniga ila tahay noloshiisina xalaal noqonaysa aan u duceynayno insha Allah ta'ala marka hal shay ha ku tuutuunsadaan dhilaa waxaan ayuu isku badin siradiisana hal xisaabtamo dadkuna waa sugayaan anaguna waa u jeedna waa sugayna insha Allah ta'ala ilaahay khayrka ha waafaji way waxa ku soo gabgabeenaya su'aasha ugu dambeysa haddeba hadal haynta bilaabatay xalay inta aanan maanta ansixinta la gaarin waxa jirtay xilibaano barahooda bulshada ku soo qorayay si gooni ah uga hadlayay ma ansixin doono ra'iisul wasaaraha wuxuu ku xadgudbay awood qaybsigii 4.5% oo Soomaaliya 2000 ay ku heshiisay 22 sano ka hor ayuu ku saluugay annaga oo beel hebel ah wasaarad B ma lahayn wasaarad A aan leenahay hadii wasaarad A aanan helin wax socon maayaan hadalhaynta hadda bilaabatay saameyn mu ku yeelanaysaa waxqabadka iyo dardaaranka hadda aad jeedisay Sheikh Maxamed dowladdi dismi mayso xeerki qeyliya iyo qoladii mikrofoon qaadataba hadii la yiraahdo hal loo joogsado oo hal la sugo Soomaali ma jirayso dal iyo dad midna ma jirayo dadka qeyla ma deynayaan cid la qancin karo oo dhamaan la wada qancin karaan ma jirto waxaa laga rabaa ragga madaxda ah waa inay yacni dadka inay qanciyaan ku dadaalaan laakiin wixii inta ka dambeeya waa inay go'aan gaaraan ciddii qaylinaysa ha qayliso ciddii boodaysaana ha boodo haddii qof walba oo qayliya loo istaagana dowlad soconaysaana ma jirto dal dhismaayaana ma jiro waxay heshiis lagu yahaa jiray Sheekh Maxamed Soomaa ahayn heshiiskii 2000 la gaaray ayaa loo 4.5% ka
كاس لفتيجيس أو لوجيرو أيان هذانا إدنا لقنا عنكرين هذو أمضن أو تدوية تمن مليانة مقنا عنكر تقولي جيت قف والبا واحد دوني صورة قل ما هتاس هذا بعض ما هسنتها علي وحوي إن شاء الله تعالى دتك إن لا يسكو وضو نبينا عليه السلام وحي للسدد وقارب لكن وحي أن صورة قلهاين أو أن معقولهاين أو حبي يسعون إن لو جوجين مايو إدى يدون تهان نقطة سلاسان على قربة دتك ملاحظة إني تشدان دتك الله تشدان أنت قن إنكران قن عيان لكن قوان كهدي لجارو وقفي عن وقده وعد والبا دنت أوه دلك يا دت كان دنت أوه ما إلا سعودية لما يستعيكم إلى أن توفيق لنا وافج آمين وما سنت الشيخ